وذا خلق الدين للجليانة وحأفضوا ذانيسا مصبيحي يرتشيم كيسو إن أي دجالكوا سوقاً قبل كسر أنت وارهن سكحيران بسم الله الرحمن الرحيم إن وحشر الشرر يباقيه يجو عمل رسول ساري مقالة الجرو نمان أضياله صاحب بدايا oo siyaasiin mucaarada isugu yeeray ayaa soo saaray baarba marka fakarka aan ka qabo maadaama aniga laftigay waan ahay siyaasi mucaarada fakarka aan saaxiibaday ka qabana inaan la wadaago umada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed aragtida igaga aadan arrimahaasna aan aado horta anuu mucaarad waa ahay laakiin mucaarad duminaya Puntland iyo jiritaankeeda ama halisku ah ماهي معارض هاليسكو ميشل يرا خاتمنا ماهي وحانا هي معارض شريتانكا خاتمة يبولان إلى علينية رقا الساحي بدا يقيب كمده وإن بدانو هادا عاد مودين يادو كل يهين لما كانو وحانو دقال لي نايتين نايتو بشي لحاد واي نقب سادين وانا سككعين منا عانو هشين طيب واسدا qayb waxaan leeyahay nin dhalinyaro asad diyaana la yiraahdo waxaan leeyahay asadow hay'adda aad hadda dadka ku dhibaysid waa la garanay waxaana maxamed aadan bidaar ba keenay hadaadan bidaar iyo anuguna waxaan isku nahay waa garanaysaa waxay noqonaysaa arintaas inaad dib lagu fiiriyo ayay noqonaysaa hay'addaadi iyo adiga asad usmaan intaas aan leeyahay gudahaan waxaan leeyahay inaga laba dagaal baynu ku jirnaa dagaal ay isku soo fuushadeen Ismaaciil Umar Geelle madaxweynaha dawladda Djibouti aanu dariska nahay iyo madaxweynaha dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Soomaaliland Muuse Biixi dhinaca kalena madaxweynaha dawladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa loo yeeray xulb uu abaabulaya in badan oo madaxdiisa ama dadkiisa ka mid ah shaqaalihiisa dawladdana waatay ku hadaaqayeen waxaanu qabsanaynaa garacad dastuurka wuxuu ku qortay Xasan Sheekh inuu ilaa burtun la leeyahay arintaasii waa arin qaansa roobada ama jeegan sidaad u taqaaniin oo isku xiran si marka nalo soo galo gudaha ayaa waxa laga abuuray rag loogu yeeray mucaarad reer Puntland baad maqlaysan baaqyadooda waan arkayseen kulli waan jabayaan waana dhaaranaya waxa loo dhaaranaya ama loo hanjabayaana waa jirtaanka Puntland Puntland khalka la diin la galiyana waxa u fududaanaysa ninka la yiraahdo Muuse Biixi iyo rajiimkiisu inay dagaal ku soo qaadaan gobolka Sool arinta waa arin isku xiran waxa raba marka arinta in laga digtoonaado Puntland iyo Siid Cabdullaahi Deenina waa kala labo Siid Cabdullaahi Deen sharciyad buu ku fadhiyaa waana madaxweynaha Puntland inaana xiriir la lahayn waa aniga iyo Siid Cabdullaahi Deen meesha aan kala joognana haddii idina waad ogtihiin umada reer Puntland waa ogtay umada Soomaaliyeedna waa ogtay laakiin waxba naga dhaxeeyo waxa naga dhaxeeya jiritaanka Puntland sidaa darteed Puntland meeshii loo garto ayay aadaysaa haddii loo garto madaxweyne Siid Cabdullaahi Deen in loogu daro waqti waa lagu daray leena weydiinamayo oo loo arko jiritaanka Puntland iyo khaatumo sababtoo ah dagaalaan ku jirna hadii aan loo aragna dalku doorasho aaday wixii soo baxay umadaas aad ka mid tihiin wixii inta aan ahayn hadalkiina waa maqlay kulligii waa hanjabaysan waxaan leeyahay hanjabaadu idinka inuu ku laabanaysa Puntland qalalaasana uma baahna siyaasadeed conflictina uma baahna hadii la idinkeeda leeyahay message meel kale ka yimidna uma baahna sida darteed Puntland waa ilaashanayna waana ilaalin doona waana ilaalin jiray hadalkay galabta inta ayaan ku soo gaabinaya waxa laala waxaad soo saadheena waa wax idinka gaar ina ku ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sharafta leh shirkan waxaan uga imey meel fog uga maana imaanin wadanka dhexdiisa uga imey xamar baan uga imey
wuxuu ahaa shir aad iyo aad maaragtay loo soo agaasimay oo looga hadlayay arrimaha masiiriga ee Puntland qodobadiisii iyo maxaan ku iraahday wixii ka soo baxana de saxaafadda tiimka kala la wadaagi doona aniga ahaan maxaan ku iraahdaa shirka inaad ka soo qayb gasho wallahi hortii anigu markii hore ma aanan ahayn dadka maxaan ku iraahdaa mashir mucaarad ha ahaada ama maxaafid ha ahaada shirarka siyaasadda inta badan waan iska fogeyn jiray oo technical baan ahaayo dhisidda iyo maaragtay waxaan ku mashquulsanaa maxaan ku iraahdaa Puntland iyo federaalka intaba sida loo dhisi lahaa laakiin markii aan arkay baahida loo qabo maxaa la yiri markay fooli timaado gudoosha qarsasha ma leh markii aan arkay baahida loo qabo in maxaan ku iraahdaa Puntland la badbaadiyo ayaan waxaan iraahdaa leeyahay shirkan waa shirkii ugu mudnaa inaad maaragtay ka qayb gashid oo aad maxaan ku iraahdaa bareerahaaga iyo fikir ahaan waxaad qabtida halkaas soo gudbisid shirkan kaliya maahane waxaan rabnaa shacabka Puntland inay u istaagaan siday u difaacan lahaayeen maxaan ku iraahdaa nidaamka dowladnimo nidaamka dowladnimo ma aha oo kaliya maxaan ku iraahdaayeen qof maxaan ku iraahdaa xilka haya markaas in kaliya looga dambeeyo nidaamka dowladnimadu waxay tahay wixii khaldan in la saxo mucaaradku ma aha dumin mucaaradku waa saxid nidaamkii lagu soo caanamaalay oo waqtiga badan la geliyay ayaa dimuqraadiyad ah dimuqraadiyadda sideedaba waa wax la isla ogoliyay horta waxaan kaloo rabaa inaan dadka ogeysiiyo dimuqraadiyaddu maxay tahay dimuqraadiyaddu waa fikirka iyo afkaarta dadka oo la isla ogyahay marka intii la isla ogaa hadday qof uu damco inuu qol ku xirto dee dimuqraadiyad ma noqonaysa wax kale loogu yeerayaa marka maxay tahay baaqa ugu dambeysa oo aad la wadaagayso siyaasiyiinta kale ee reer Puntland siyaasiyiinta iyo shacabiga reer Puntland gaar ahaan isimada oo igu horeeyaan waxaan leeyahay maanta toole xilligii maaragtay la isfiirin jiray maaha waxaan leeyahay maanta Puntland ama waa maanta ama waa maalin kale ma jirto maanta Puntland waxaa laydinka baahan yahay shacabka waxaa looga baahan yahay iyagana inay u istaagaan siday u badbaadin lahaayeen Puntland Puntland waxay u baahan tahay badbaado badbaadadeedu ma aha oo kaliya in maxaan ku iraahdaa la dagaalamo waa in soo qalinka lagu badbaadiyo waa in maxaan ku iraahdaa meel kasta laga badbaadiyaa sidoo kale hadday noqoto dagaal iyo fursad maxaan ku iraahdaa noocaas oo kale uu madaxweynuhani ku shaqeeyo gabdhuhu tuuta ay xiranayaan waxa weeye ma taqaanaa guryo dumay waa dumayaan dhib ma laha waa la dhisayaa maxaan ku iraahdaayeen shacbigana intii ilaahay ugu talagalaa dhimanaysa laakiinse waa la difaacanayaa dadnimada iyo jiritaanka waa la difaacayaa iyo wadajirka Puntland difaacana gabdhuhu waxa weeye qoriga waa u qaadanayaan taasina waa ka haween ahaan intaa tuutaha xiran lahaydeen soo kama fiicnaadeen inaad nabadda shaatigeenna aad xirataan marka ugu horeysa waxaanu marka samaynayna waa nabadda hadda waxaanu ka shaqeynayna waa qalinka in lagu shaqeeyo qalinka hadii la diido in lagu shaqeeyana diyaar waxaanu u nahay inaanu difaacno oo qoriga ku difaacno